madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillaahi Dani ayaa ku eedeeyay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inaanay diyaar u ahayn dhamaystir. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillaahi Dani ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ku eedeeyay inaanay diyaar u ahayn soo afjaridda khilaafka kala dhexeeya maamul goboleedyada dalka. Waxaa kale oo uu xusay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay hareer marayaan dastuurkii ku meel gaarka ahaa. Saciid Cabdillaahi Dani ayaa warkan warbaahinta u sheegay kadib shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Saad ogtihiin kulanka kama soo bixin is-afgarad dowladuhu iyo dowladda dhexe wada saxiixeen oo muujinaya wixii shirka ka dhacay iyo wixii laga filayay. Arrintaas runtii waxaa sabab u ah laba arrimood oo saldhigoodu yahay in habkii lagu wada shaqayn lahaa la isku afgaran oo runtii u baahnaa waqti in la siiyo sidii loogu gundadegi lahaa qaabka shaqadaas. Golahaas, golaha iskaashatiga ee dowladda dhexe, waxay ka muujisay inay u baahan tahay waqti ay go'aan uga soo gaarto habka wada shaqayntaas. Dowladaha xubnaha kaana waxay u arkayeen habka keliya ee suuragalka ah ee wada shaqaynta ee qaanuuniga ee dastuurka saldhigga kuleh inuu kaa yahay. Qodobka labaad waxay ahayd qodobada ku saabsan doorashooyinka iyo arrimaha ku saabsan khayraad qaybsiga in dib loo soo celiyo. Arrintaas dowladdu iyaduna runtii way ka gaabsatay oo kuma aysan qancin inay soo celiso. Waxaad ogtihiin biilka hadda la gudbiyey ee ku saabsan doorashooyinka waxaa ku jira qodobo saameyn ku yeelanaya mabaadi'da aasaasiga ee dastuurka, habka dowladda Soomaaliya ay u shaqayn doonto, saameyn ku yeelan doona habka codbixiyaasha, saameyn ku yeelan doona xubnaha baarlamaanka iyo meelay ka soo geli doonaan. Arrimahaas oo dhan waa arrimo aragtidooda lagu kala duwan yahay oo u baahan in la lafuguro oo laysla qaato. Runtii arrintaas dowladda uma aysan hirgelin inay ku qanacdo inay soo celiso arrimahaas oo ka wada xaajood, inkastoo ay ka garowday inay tahay in arrintaa laga wada tashado aragtiyaha jirana la midayo. Waxyaabaha sii dheer oo intuu shirka socday maalmihii u dambeysay iyadana runtii qaar ahaan aniga igu riday kalsooni darada waxaa ka mid ah in iyadoo sidaas tahay haddana la gudbiyey sharci kale oo la yiraahdo sharciga canshuuraha oo ah meelaha ugu adag nidaamka federaalaynta. Sharciyada canshuuruhu waxaad ogtihiin sida ku cad dastuurka heerarkeeda kala duwan baa qaada. Hadday heerarkeedu kala duwan qaadayaan see u wada qaadaya marka. Waxaa jira adduunka saad ogtihiin canshuur la yiraahdo federal tax iyo state tax oo ay tahay matalan stateku inuu canshuuro federaalku leeyahay uu qaado iyo miduu isagu leeyahay inuu qaado. Sida uu qaadayo, siduu u gudbinayo, sida hadhow loo qaybsanayo waa qodobo muhiim ah oo in laga heshiiyo u baahan inta aanan la geynin. Waxaa runtii aragtida dowladdu sanadkii la kala maqnaa meesha ka soo baxday in uu dalku shaqadiisii u socoto si centralized ah, taasoo sababtay wasaaradaha qaybtood inay shaqooyinku leeyihiin sida wasaaradda waxbarashada oo Puntland maalmo dhoweyd khilaaf ay ku dhexeeyay dhinaca ku saabsan imtixaanaadka, iyadoo dastuurku uu sheegayo waxa ay dowladda dhexe leedahay inay kooban tahay. Waxyaabaha kale oo dhan ay tahay awoodaha dowladda, khaasatan waxyaabaha ku saabsan serviceska sida caafimaadka, waxbarashada iyo wixii lamid ah. Waxyaabahaas runtii aan ka digeynay oon u arkay inay sidaas tahay, waxaad ogtihiin caawa in uu wasiirku uu ka sheegay imtixaanadii la qaadayay in la joojiyo oo la baabi'iyey, iyadoo musuqmaasuq u hareereeyey. Waxaan aada u dareensanayn nidaamka tacliinta ee gobollada kale inaysan sidii la rabay ahayn oo waqti u baahayin kabasho ah. Puntlandna maadaama labaatan sano ay jirtay ay waxyaabo badan iyada in lagaga daydo ay mudnayd inay tahay runtii haddii ay cid wada qaadaysan inay Puntland qaado ay ahayd maadaama khibrad dheer ay lahayd, taasina waxay markhaanti ka kacday sida meelaha qaybta looga fikiraayo inay adag tahay. Waxyaabaha doodu ku jirto waxaa ka mid ah nidaamka cadaaladda ee dalka iyo siduu yeelanayo oo iyadana u baahan in la isla garto heerarka cadaaladeed iyo siday noqonayaan, iyada oo shir dowladuhu ka qaybgale isku raaceen oo jawhar lagu saxiixay ayaa haddana xukuumaddu waxay gudbisay sharci kii lagu heshiiyey aan ahayn. Waxyaabahaasoo dhan dowladaha xubnaha ka ah waxay gelinayeen kalsooni darro dowladda dhexe la rabay inay dhisto oo ay muujiso in talada dalka lala leeyahay mustaqbalka lagala shaqeeyo, maxaa yeelay qof kasta oo kugu soo biiro waa awood kugu soo biirtay oo qayb ka qaadanaysa dalkan inuu istaago horuyaha u socdo.